سائلك أخرية وحولية هي شيخ على إلهي كبركيه قاربة سوق وحوك الجوغة العقد كنتن وحوك الجوغة شام بقلقون أو كنتن كن بقوقر كنتن كن دولار هدان دين كوقاتو حنقنا يا لحذري شن مش كنتن كأها كاش نوكو هدان كاش وتوحون جوغة كنتن هدين دين كوقاتو أو كمبني أما بنجي أكا قاتنا وحنقنا يا لحذري شن dayntaas waxaan ku bixinayaa muddo kooban lacag yar baan bixinayaa waqti go'an marka ka waran baacaas baaca noocaas ma geli karaa alxamdulillah baacana markay banaanka joogtana baaca taqsiid baa la yidhaahdaa markay bunuugta joogtana muraabaxa la yidhaahdaa markaad bankiga u tagtaad iyagaada dhahdana waa muraabaxadii aan ka hadlaynay haddii shuruud iyo tallaabooyinka aan sheegnay la ilaaliyo waa sixi karaa laakiin adugu inaad iska ilaaliso ood akhriyadooda la kaashato baad u baahan tahay hadday suuqa dadkii lahaa iyo shirikadaha gawaarida ka gadanaysana way bannaan tahay waa nooca fuqahada u yaqaana bicu taqsiidka in yar in yar loo bixiray laakiin hal shardi baa ku xiran halka shardi wuxuu yahay muddaa lagu qabanayaa inaad ku bixiso haddaad muddadii ku dhammayn weyda maxaa dhacaya waa inaanay meesha ku jirin lacag baa ku fuulaysa masaladuna gaari keliya maaha dad baa faniishar ka soo qaata meel iyo alaabta fadhiga dad baa badeecadkan soo qaata in yari yar baan isaga bixin buu yidhaahdaa xuquudda sidaasihi way bannaan tahay kaashka iyo kana yari yarta ahee waqtiga dheerna way kala badnaan karaan laakiin muddadii la qabsaday markay dhammaatay waa inaanay dib ka badanaynin hadday dibbay ka badan meesha ku qoran tahay sanad baad haysataa oo free interestia laba sanaad haysataa ama sanad iyo barbaad haysaa free interestia haddaad ku bixisa okay haddaad ku bixin weydana lacag baa ku fuulaysa hadday tahay xaaraan wey arrintaasi waa arrinta taabata credit iyo mastercardiska lacag baa ku gadataan ama lala baxaa muddaad haysataa ama limit baa lagu ogol yahay ku salaysan dhaqdhaqaaqa accountkaaga iyo lacagaha mara muddaad haysataa bildhe bil iyo badhe ninba intii lagula heshiiyo 90 berine muddada haddaad ku bixin weydo heshiiskaad kaarkan ku qaadatee saxiixday baa wuxuu ahaa in lacag ku fuulayso heshiisyada noocaasi ma bannaan waxay waxaad u dhaco ribaan ogolaha inaan bixiyo ama xaraal inaan sameeyo inaan zinaysto dee laba ogola wabilahi towfiiq